sida kale waxaan in daawashada in akhyaarta na daawanaysa in amba kanaalka naga daawanaysa in horta waa filmis wax cadi waa male in wax dhibaato ka dhex taagan habeeraato waqti xaadirka ma jirto galabnimadii in group noo khaaso ay leedahay team ko filmis oo la iska warhayo oo wasaaba in lisoo dhex dhigo sawirka aniga ana horta de la yaabo igu noqoto waan yaabay familkayga unbaa habeen ka dhani soo garaacay oo igu lahaa ma dhibaato in ku timi maxaad baa islaysay maxaa jira oon habeen ka dhinqanciin lahaa walla iga taxa dhibaato dhibaato ma jiraan laakiin inanka waxaan u arkaa inuu brank lagu sameeyey si kastaba ha noqotee soo jireen ka dhaqankiyo soomaalinimadan dadka kaga sarreeya assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulan wanaagsan meel soo dirin dadka joogtaan markii youtube channelkeena markii aad u horeysay soo boqotaan haday tahay kulay waxaan leeyahay subscribe like share comment kulay waxaan u malaynayaa dadka magaalada Hargeysa ugu caad ba harraayga fudhi caawa waxaan doonayaa warbixin yar ka diyaarino oo wax ka weydiiyo su'aalaha ee social media ku jiray gar ha youtube ka dhalinyaro ka wali baan ku sii talmaamay magaalada Hargeysa ku nool yiin warbixin ka diyaarin yani dagaal iyo xasaasa kulay arinka aan ku xad ka dheertay waxaan rajayn in badan inaan warbixinta ka diyaaro weydiiyo nasiib waxaan hal caawa inay dhamaantood halkan igula sugeen kula dhamaantood mooda oran karo laakiin intii ugu muhiimsanayd waxaan ku bilaabayaa macalin Xamse oo lay macalin waxa ku jira bariyahan daba social media ama la xalta arkii kooxda hoob filimiso yacni isku dhacyari ku jiro arin aan maleyn waxa brank sameeyay dayax iyo qof kale kamid kooxdaada marka arinkaas maxay ka jiraa hadaan arinka dhowr ere ka dhaho horta soo filimis waa waa team imika muddadii aad u saddexdii bilood ugu dambeysay social media aad ugu jiray waa team social media muddooyinkii ugu dambeysay aad uu kasoo baxay saas ay tahay haddana sikidiisa ayay ku horumareen waxa jira marka dad badan oo youtuberada oo kale iska badan yihiin subscribe to waxa lagu raadin karaa wadooyin qaldan saan la soconaba marka waxa dhacday wiil youtuber ayaa wuxuu sameeyay timeline-ki ayaa wuxuu ka dhigay ho filmis oo dagaal amba daawacay loo geeyay amba la dilay anaga laftarkaygaas marka aniga sawirka la soo diray wuxuu igu noqday ama kaag waan yaabay waxaan isdhahay talo waan ogaa kooxdeeda waxa ka jiraya hadba xaaladii ku sugeen anigoo la war socda oo wax dhibaatay ana kooxdeeda ka dhex jirin ayaa haddana waxa lagu soo taageeray sawirkii ahaa ho filmis oo la dilay dayax iyo muuna iyo madar oo ugu jiidana adigu nabar looga sameeyey waxa horta lama siyaabin waayo waxaan ogaa in markii hore waxaan fog tahay challenge-kii waan raadiyay challenge-kii waxaan siraa daba tahay clear chance la waxa ahayd no challenge-kan talow hadalku ninkaasi in timeline-ka markaan arkay talow hadalku ku hadli doona muxuu noqon doonaa markaan galay laakiin waxaan ugu tagay wixii aan ka fikiray meeshii aan ka filayay wax ka duwan ayaan ugu tagay waan furay markaan furan waxaan arkay isagoo kooxdii amaanaya oo leh waa sidan marka waxa ku bilaabay wiilkaasi sawirkan timeline-ka aan meesha dhigay oo kulli magaalada waa isqaldaa waa qalad laakiin waxaan ugu gunjeeday amba ongo dan lahaa subscribe views marka waxaan run karaa wiilkaasi facebook raadinayay laakiin wax dhibaato oo kooxda waqtiga ka jirtay ma jirto sida kale waxaan daawashada akhyaarta na daawanaysa amba kanaalka naga daawanaysa horta waa filmis wax cadi waa male wax dhibaato ka dhex taagan habeeraato waqti xaadirka ma jirto waa dhalinyarada aad isku jecel isku duuban mar walba jecel inay waqti wala qaataan waad aragteen badanka dee waxyaalaha idiin soo daan entertainmentigoogana badanka waa daawataan marka waa filmis waa dhalinyaro isku duuban wax cadaawado amba wax dhibaato dhex taalaana habayaraate aniga oo madaxdoodii ayaan idiin sheegaya ma jirto horta aad baad umahadsantahay walaalkay cabdirsaaq arrinka horta arrinkaasi wuxuu kusoo beegmay annagoo safar ku tagnay halkaa iyo gobolka Borama awdal ayaan ku tagnay kadibna aduu waxaanu habeen baanu kusoo dhaxnay Arabsiyo inteeda ragga kadib waxa dhacday in habeen galabnimadii in group noo khaaso ay leedahay team ko filmis oo la iska warhayo oo wasaaba in lisoo dhex dhigo sawirka aniga ana horta de la yaabo igu noqoto waan yaabay horta dareen gaarana way igu noqotay markaa dadka badankoodu waxay markaa wayna la soo xiriireen oo waxay moodeen inaan shil galnay ama waxyaabo kale inagu dhaceen dadkiina la socday markaa taageerayaashu aad iyo aad bino jecelino wayna la soo xiriireen oo intii nambarada naga haysay macalaa waxay igu dhacday in dad aan la xiriiri jirnay
in ay aamini waayaan ilaa ay yiraahdaan video call furo nagu soo garaaco badanaa nabar nabarka aniga laygu dhiftin waxa ka kowhaa midi in farta photoshop ahaan legally madaxan lay duubay markaa dadku way weydiiyeen waxay yiraahdeen arrinka maxaa ka jira saad arkaysaan boo naga caawa wax nabar oo jirkayga ka muuqda ma jirto laakiin waxaan u sheegayaa walaalkay waxa jirta wadooyin kale oo aad ku heli karayso haddii aad isku daydo inaad fiyu ku samayso waxa jira waalid ku xidhan channelkayga waxa jira caruur ku xidhan aad iyo aad ahaa dad si gaar ah noo jecel familkayga ayaa ku xidhan oo dama gaar kale joogjooga marka familka inta kula joogta maaha inta kale aad iyo aad ogonahayaan markay arkaan sawirka waxaad samayn karaysaa in aad warbixin annaga kusoo dhaweynayna gacmo fura ma kusoo dhaweynayna haddii aad warbixin doonaysa inaad naga diyaarisaan annagana la soo xiriira si aan warbixinta aan qayb mug weyn la idin kala qaadano oo qurux badan laakiin waxaa idinka codsanayaa annagoo quraata maaha waxaan idinka codsanayaa inaad iska joojisaan waxyaabaha ficilka xun ka nixinaya qofka badanaa dadku waxay eegayaan sawirka saaran inkastaano inaan ku namuucaayin namuu aflagaadiin gudaha markaan u dhaadhacnay ammaan baa ku jirtay oo aanaan mutaysan isaan isleenahay laakiin takliyata waanu awoodnay inaan anagu kasoo hadalnay laakiin kamaanaan soo hadal waayo filinkayganu ka yara raagay maalmaha dadku waa aada iyo aad bay u shikiyeen taloho films maxaa helay talo maxaa helay maxaa ku dhacay filimadii ma soo gelin aduu safarkii iyo waxaysi soo gaadhay iyo shilkii ka dhacay dhanka youtubeka ha marka anu asxaabtiidi waxaanu sheegaynaa maasha allah filimis maanta wax cadoo ma laha ninkii ishiina waa kan way gara fadhiya waa caadi kofid caadisigada way gara fadhiya waa caadi anigiina waa idinkaa arkaya maasha allah wax cadowo ma lihiin aad iyo aad baad u mahadsantihin laakiin ficilada xun iska daaya aad baan idin salaam kolley waxa inala jooga dadkii nabarday oo yacni photoshop ahaanta lagu sameeyey waxaan maday munun baa ka maqan su-aasha u dambeysa oo aan weydiinayo saaxiibkii madar oo isku lifaaqan maadaama aan kaa wareysanayay xagga dilka waxaad kaloo eray bulshada igu xidhan ka qosliya kusoo gebagabay in arrinkan waxaad kaleed kusoo gebagabaysaa hortay inankaasi wuxuu sameeyey anigu wax dhibaata ma arko markaan laga yimaado familkayga familkayga unbaa habeenka dhan isoo garaacay oo igu lahaa ma dhibaatakan ku timi waxaad baa islaysayn maxaa jira oon habeenka dhan qancin lahaa walayga taxo wax dhibaata ma jiraan laakiin inankaa waxaan u arkaa inuu buraanka nagu sameeyey anigiiyo waalidkiiba anigiiyo waalidkiiba buraanka nagu sameeyey maa hooyay soo garaacday waar maxaa jira waxba hooya ma jiraan aan dhahay soo anagun baan ku yara baaqanay arabsiyo marka wax dhibaata ma jiraan laakiin ninkaa waxaan leeyahay walaal hore u soco laakiin si iska jooji waxyaabahaa ka naxniya karaahiyada ah ma la odhan karaa madarow ninkaas wuxuu dilay sacd inaad daahdee markaa daahitaanka inuu ka shikiy waa ka shikiyey ninkaas waxaan siri ninka waan ka shikiyey waxaan siri wixii baa u duubnaa wixii baa ku duwan saaxiibe waxaan ku odhan lahaa insha allah walaal iska daa wixii dhibaato ah anigana intaas wayga waano laakiinse sida fiican ee sharafta leed noo ammaantay waxaan leeyahay allaha ku sharfo walaal si fiican baad noo ammaantay laakiinse walaal sawirkaasun baa yar khalad keenay oo waalidkii baa ka naxay hadaad awoodi karto inaad wax kale ku bedesho maanta xitaa inaad teatrkiiyo uga dhigta tablaynka aad u fiican tahay aad iyo aad ha haddii da siduu deex sheegaba dee aad doonaysa inaan shoodaad ku sameyno wax dhibaata naguma hayso ha waad noo iman kartaa maadaama da iminka aynu noqonayba dad isku xidhan oo shood baan ku samayn karana waxta waa nagu soo biiri kartaa laakiinse walaal wixii karaahiya iska ilaaliya dhibaatay kuu noqon safi aakhiraba ayaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantay waxaan malaya intaa in loo dhaafo inaan jirin maadaama madaxdii ugu sarisay kooxda ay hadashay aad iyo aad baad mahadsantay idinka waxaan leeyay karaam korkiinaad dhammaantood waxaan anigu qudhayda ka madaxa dadkeedin daawado ruuxaanta ima dhaafo filin aad leedihiin marka waxaan leeyay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin kawarmaanka cawila aad baad mahadsiiyey madashan bilan aad baad mahadsantay saaxiib dhammaantiin aad baad islaamaya khaalid bal dareenkiisa isaguna arrinkiisa horta wallahi anigu qudhayo dee markii aan arkay sawirka photoshopka dee waan yaabay laakiin maadaama iska ahay qofta social media ku jira waa iska dareemay inay waxaan dee iska feeg tahay oo dee maaratay iska ila meeraysaa dee waana ogaaday inay tahay ila meerayso oo dee isla maalintii ku xigtayba instagramka iyo xasan kala socda waan ku arkay inay caafimaad qabaan ninkaa madun baan ka yarshikasanayn weli shukriyar maqsi ba marka aad maasha allah caawa waa habeen aad inagu qaali ah oo asxaab badan ila fadhida oona magacyagu sheegi karin
وهاجاج أدي أبدو مهسن دي صاحب واحد يكون مع علي مقرني إنفورميشن كل قف واحد ورنا هدية تلا لهن هدي ما دوم ورك رامي استراء هلاي يعني ضد بدنا كشك سن لا ضد واحد شرق قار أرفع مسنين واحد عصا يدو حكم قد عليك وأركي قفكني كل هذا مرة أسك قادني حكم طوال نقدر نسا أدي ما شاء الله ها مرك أدي أبدو مهسن تين واحد لا يساعد كلام كل كنا هاتو سيرونتي كلام كل كنا هات أدي كل كنا دمانتنا أبدو السلامنا أدي أبدو دمانتنا السلامنا